una hambalyeeyay waxqabadka iyo doorka uu ka dheelay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo runtiina aad uga damqaday dhiiga ku daadanaya ee beesha sida Mariixan waxaan halkan baaq ugu dirayaa umada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogan dal iyo dibad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya mas'uuliyad walba oo hayso waxa weeye Ilaahay inuu uga u baqdo ee dhiiga maanta daadanaya ee Soomaaliyeed runtii waxa weeye kugu dhimay oo ka dhimay ee cara Ilaahay ayaa ka dhacaysa marka qof walba uu Ilaahayna u toobadkeen hawshaasna nabada iyo horumarka iyo wanaaga iyo dowladnimada hal heegsado ee waxaan halkan ugu mahadcelinaya golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed ugaasiyadooda malaqiyadooda nabadoonadooda garaadiyadooda runtii jiif caaqilada oo maanta iga aqbalay inaan hawshaas ka wada hadalno iska xoog wareysano runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga ay soo siiyeen waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahadceliyo madaxweynaha Galmudug oo runtii dhiiggii ku daadanayay xiraale iyo caabud waaq joojiyay wasiirro umaga u diray guddi ah ciidamo dhexdhiga runtii waxaan leenahay hambalyo qof walibana waxa uu qabtay waa loogu mahadcelinayaa waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo nabadoonada sabadoonada ciidamada dhalinyarada ee reer caabud waaq iyo maartay xiraale oo runtii garowsaday madaxweynahooda iyo waxa uu higsanayo iyo dhiig bani aadan inuu daato runtii way ku maasan yihiin maantana wax la aqbali kara maahan beesha sida Mariixan iyo beesha Dir Sure inay ku dagaalamaan Faqih Muxamed oo war hadduu caqli jiro waa dadkii Soomaali ugu caqliga badnaa waa dadkii dadnimo haddee jirto ugu sarreeyey maanta annagoo Soomaaliya oo Islaam ah oo wada dhalanay oo wiili abtigiisa ma aqbalayno mana yeelayno waxyaalaha noocaas inay dhacaan dowladda dhexe Soomaaliyana dawayn ugu garab istaagan tahay in dadka waxaan sameynaya in gacanta lagu soo dhigo oo sharciga la geeyo waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo walaalkay saaxiibkay adeerkay suldaankayga suldaan Bayle runtii waa suldaan waaye araga geesi codkar ah runtii jacayl Soomaalinimada iyo midnimada una hambalyeeyay waxqabadka iyo doorka uu ka dheelay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo runtiina aad uga damqaday dhiiga ku daadanaya beesha sida Mariixan Siiba Wagardhac iyo Faqih Muxamed runtii arintaas labada dhinacba wuxuu u soo jeediyay baaq baaqas ayaan akideynaa walaalkeen baan garab taaganahay wanaagaas aan ku garab taaganahay martay Suldaan Bayle cimrigiisa Allah u siyaadiyo awlaadiisa Allah u barakeeyo reerka u taliyo reer nabadeed Allah ka dhigo kuwa la degan oo Faqih Muxamed iyo walaalaha kalena sidaas oo kaleeto walaal isku duuban Allah naga dhigo maanta kadib annaga waxaan codsi u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Xamse gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aan Madobe iyo goliisa mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi iyo goliisa mudanayaasha aqalka sare dhammaan wasiirada dawladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qabaailada kaabqabeelada iyo horjoogayaasha qabaailada iyo salaadiin inta ugaasiyada malaqiyada garaadiyada wabarada dhammaan waxaan idin soo jeedinayaa in Ilaahay laga baqo gacnaha la isqabsado dawladda Soomaaliya federaalka la garab istaago maamul goboleedka la garab istaago wuxuu ku qaldanyaan laga saxo maanta Soomaali waa mid diinteenu waa mid Ilaahay waa mid kitaabkeenu waa mid furqaan weeye qibladeenu waa mid maanta waa u jeedaa libaaxii Afrika annaga burburinay maanta Itoobiya ayaa soo dhibi dhisanaysa waxayna aragtay cadaawada u dhexeeya Soomaaliya taas maanta kadib ma jirayso Soomaali mid weeye cadawgeedana waxa waaye wixii soo hujuma midnimada iyo diinta iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya marka waxaan rabnaa qof walba Soomaaliya waxa ay awoodo inay qabato waayo waxa ay taqaan inay qabato dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadana waxaan rabnaa inay madaxda dhaqanka culimada u diinka khabiiradii soo maray siyaasiinta Soomaaliya abqariga ah dadkaas inay ka shaqeysiiso golayaal isku keento laga hadlo xuquuqdoodana meel la saaro marka taas ayaa waxa lagu gaaraya horumar iyo wanaag iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaalad Ilaahayna waxaan ka baryaynaa toofiq inuu Ilaahayna waafajiyo wixii sharana laga xijaabo anoo suldaanka Soomaaliyeed warkeeg intaas ku soo gabagabeeyay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet